waxaan markii hore aan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo X xildhibaan Cabdiraxmaan Macallin oo noo sheegi doono, noo faahfaahin doono ujeeddada galabta aan halkan isugu nimid. Xildhibaan Cabdiraxmaan Macallin, fali tafadal mashkuura. Aniga oo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada ee xafladdan ayada ah, waxaan si buuxda oo niyad ah ugu mahadcelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee jaaliyadda UK ee sida sharafta badan ugu soo qayb gashay kulankan qiimaha badan leh ee aan ku soo dhaweynayno ogaaska Beesha Galjeel, ogaas Cabdullaahi, ogaas Cabdiraxmaan, ogaas Cabdullaahi. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay inna jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ogaas Cabdiraxmaan, sidaad la socotiin ama dadkan ogeyn, waxaan rabaa inaan u sheego, waa ogaaskii 22-aad ee soo mara Beesha Galjeel, 22 ogaas oo isdhalay inta qarni ay mataqaana gaari karto, waad garan kartaan. Taas waxay muujinaysaa haddii tartan loo galo factoriska ogaaska, in Beesha Galjeel laga yaabo inay noqoto beesha ugu ogaas badan oo ugu facdheer, waa dhici kartaa. Ogaas Cabdiraxmaan waa ogaaskii 22-aad, ogaaskii koowaad. Markaan kasoo bilaabo magaciisa, waxaa la dhihi jiray ogaas Xaaji Saalax. Ogaas Xaaji Saalax wuxuu ahaa nin culimo ah, nin taariikh, nin beelo badan oo Soomaaliyeed u soo jiiday inuu ka dhigo dad walaal ah ama xidid ah ama dhalya ah, u soo jiiday Beesha Galjeel. Waxaa ka mid ah beelaha dega qaarkood Burco, tuulada la yiraahdo Xaaji Saalax. Beelo badan ayaa jira oo ay dhalasho wadaagaan, oo ay ka mid tahay beesha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay. Bilxaqiiqa, taariikhda ogaaska halka lagu soo koobi karo, hase yeeshee Beesha Galjeel waxay kaga duwan tahay beelo kale oo Soomaaliyeed. Ogaaskooda ma aha mid la doorto oo qorituur loo sameeyo, mid caanaboor lagu shubo ma ahan, waa mid soo jireen ah oo ku salaysan diin iyo maaragtay xigmo Ilaahay, maaragtay ku salaysan, oo ah inuu ninkaas ahluddiin yahay. Saas ayaana mataqan ogaas ku noqdaan, laakiin ma aha ogaas dagaal, ogaas dhibeed, ogaas mashaakil ma aha. Waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka, mudane Khaliif Ashkir ayaan ku soo dhaweynayaa. Kulligiin weyn salaamahayaa. Boqolka kun oo magac oo aad leedihiin anagu sooma koobi karo, wada doctor iyo philosopher bay noqotay. Marka sooma koobi karo waa inii duduubay. Isin hadduu yahay waa isin Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed buu ruhuwaya. Waliba hadduu yahay isin soo jireena oo saddex magac iyo kasii badan gaarahaya, haddeed waa ninkaas waa midkaa rabaa, kuwa boobka aruguma rabo. Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, dadkaagii baanu nahay, kuwaa taqiinay iyo kuwa aada aqooniba waa nahay. Haddaanu caradaa joogta nimaadnana waanu kuu imaanahana aqoon waay. Intaa markaa uga baxa aan kaftago beesha tan magaceeda ninkaanu sheegahayo ogaaskaanu joogo hayo, beelaha waaweyn oo Soomaaliyeed ka mid tahay anigu waago oday baala. Beelaha ugu tuunweyn Soomaaliya markii beelbeel loo kala qaaday ka mid tahay, laakiin beelihii dadka kuleeta ku dhigi jiray kuma jirto. Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow. Waxaan markaana jeclaan lahaa inaan ku soo dhowo injineer mikrofoonka, injineer Maxamuud Xuseen Aliyow Ibro. Anigoo ku hadlaya magaca iyo salaadiinta guud ee beelaha degel iyo Mirifle, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo suldaanka Beesha Galjeel ugaas Cabdiraxmaan, ugaas Cabdullaahi. Sidaas darteed maanta aniga sharaf kale waxaa ii ah inaan wax yar ka taabto dhinaca dhaqanka. Dhaqan goorma uu bilaaban karaa? Bini aadanku falsafada dhaqanka waxay ka bilaabatay bini aadanka markuu gartay fikir ah inuu bini aadan yahay,
إلهنا بني آدم كأوحو حيوان كأوجدوي وعجرشلا وعدد نمذا إلهنا الدين توحو أسود جي آدم يقول إني قرتان إني أنوليهين الدون كان أوكاني إني مدوان ولا لوان ولا شقيستان دانو هذي أيهود إني كتشلان سي هرمر لو غارسيو إله الدون كان أوحو خيرات كمان عايستان إني يكون ولدان سن نبض أحنا أي أو ولا قرشلان labaatan labadan sano dagaalka dhacay umada Soomaali dhaqankii waa loo gafay diintina waa loo gafay runta la soo sheego marka maxaa wanaagsan dhaqankeena soo u fiicnaado inaan diinteeni ku dhaganaano ilaahna wuxuu na faray inaan badbaadino wax allaah wuxuu adduunka keensaday waxay doonaan han noqdaan ama aadmi han noqdeen ama xayawaan han noqdeen marka sidaas darteed ugaaska anagu ka faa'iideysanayna oo safar noogu yimid aan ku soo dhaweeyneyno waxaan jeclaan lahaa umada Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan qaladaadka waaweyn dhacay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca diintaba waayo Soomaali hadaan nahay runtaan idin sheegaa dhulkaas faruhu ka bixiraba hadaynaan gacmaha isqabsan hadaynaan walaalowin hadaynaan diinta qabsan hadaynaan dhaqanka horumarin Soomaalinimada way baabi'i doontaa waxaan markaan soo kala aan jeclaan lahaa inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo Cali Cado Maxamed oo loo yaqaan Cali Jarmal fadhi tafadal mashkuura waxaan ku hadlayaa horta magaca hawiye siyaasad ma joogto beelbeelay joogta marka waxaan ku soo dhaweeynayaa أغاس عبد الرحمن أغاس عبد الله أو أغاس كا بيلها قال جعل أمبا بيشا قال جعل قار أهان دمان بيلها دقا هيران أغاس وحان كلين نهاي كسو دواو وحفلة دي أغوه الرئيسي أو لو سمايوه نين دوبة دوبة تغانينا نوم عليها ما سيسينا دو تغانينا نين دوبة أو أوريجينال وحو وحيك لنقدين سمين كهذا الجرة أوريجينال إيا كوبية نقدين مركا كوبية مبقى عيبا دانو ليه لكن كوبية انك قادنا إنا هو كالحوغا قلو عاكو جرة أنقو كقادنا إنا هالكاس أغاس عبد الرحمن أغاس عبد الله أغاس محمد هرتو واحد كجرا كرتين إنه أوريجينالي هاي أغاس هبل أغاس هبل أسكو حك سطاي قال هذا كلو كوبيجا أسوق الليل الله شيعها جدال وحمد جيران مركا هالكاس واحد كجرا كرتين سيد أو عبد الرحمن ناقو شيعي لبعتن إيه اللبو أغاس أو إس لشيء فرك فرقة هدي سومالي ده جودهان ninka 70 jirka hadda ah magaciisa laga bilaabo ee reer ugaasa ee la wadee lageeyo ila Soomaali halka uu uga dhaco lageeyo abtirsiinada dhanba 25 sano kam 25 fac kama badnaba marka taas waxaad ku garan kartiin inuu ugaasku yahay original oo san koobi ahayn arinta aheeday hiiraanad u tahay walax badana la jira ugaasku wuxuu ugaas u yahay dadka ku abtirsada gaal jacel oo degan NFD Ethiopia Kismaayo Hiiraan Muqdisho labada Shabeelle Bay iyo Bakool iyo guud ahaan Soomaaliya waa umaleeyahay ina dhowrka daqiiqo ka shaxaadi doono dadka kale hadaba ugaaska guud ahaan wuxuu nooyahay ugaas dhamaan uu nooyahay Soomaalidu u yahay aan qisooyin badan oo aan sheegi lahay waa jiraan laakin yey waqti naga qaadin waxaan ku soo gaabina inta ka soo qayb gashana
أجري حسنة الله كسيو سيدة هداد وح وناجا كشقين يسو إقابك إمام يس أما قبيلها كت ماذا أما ميت جود هنذا كت ماذا وناك هداد كشقين يسو وحنفلا يا علماء دين واجوجان إن إقابك إمامين أي كإمامها يسو أجر إنه كإمامها يو مرك أجر الله إذا كسيو وحن مرك أنا جلالها هنا وكسر دوي مكرفونك دكتور أحمد عمر محمود فليتفضل مشكورا وحن مهد وين نوع عوا إن هلك كسر دوينه واس عبد الرحمن واس عبد الله سدى عوا هلك كم وقطع هلك وحي أهن جرت مال أن رج بلوتي شينس كسر دوينه لكن وحن فيلا إن تاريخ ذا كل واسح دونتان مرك أول رئيسي أو واس سومالي أن برند كسر دوينه وهابينك نوهري تاس شرف وين أي نوتة هاي مدة كلا واسية ذا أما سلطان ذا أما بقرة ذا أما وبرة ذا وحي أهاين نمنكي صوت لسي برلمانك حدا ودنك كجرة أو أد أكتهين تيديس سيدة أي تهاي ومعنى أد مدد ماركينو مالبضن إن ماركينو لغاها هجاجي وأباهيهن لكن دادك بضنع أد بأوق نعسيهن مدة اللبات واجباتك إيو وجيدوينك أووين إليهن واسيادة وحيراهن ورق كلية أو ودن كاس نبات إيو إن برواقي وحول بكسو علن كرا وواسيادة هذا وحنو عبد الرحمن وحنو تيريناي واسك إنت فعو كسو جيدة واسيادة كلا إيو بقرر ذا كلا إسرو لارنا ذا كلا لم يدواي وحنو دا بقرر ذا أما ودن كأن جوغنا أما بقرر ذا رأي يورو وردن أما كوي عربتا إنا حتا كسي قطر ديرناي سيدا ماركينو إنو شيكيس مركا آدي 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 أمها سنتين waa soo dhawaaw aad iyo aad aan ku soo dhaweynaynaa waa masartaa waan ku soo dhaweynaa markaana cilmi macallin ahmed oo loo yaqaan cilmi cirro waxa caawa halkaan aan u caleematumayna ama aan ku soo dhaweynayna ugaaska hiiraan ugaas abdirahmaan ugaas abdullahi ugaas muhammad aniga beel sheegi mahay waxaanahay aniga قومية دهيران دقن بانا هانيقا وحان كولان نهي اوغاس وحاتي اوغاس كبيشة هيران او قومية دهس هيران اياد اوغاس اوطهي وحان كاربنا ودن كي اديقا كيميد اديقا اصعدا وحان كاربنا دادكا دقن هيران هداي قبرتهي ايا هداي ويلتهي ايا هداي اوضيتهي يا هداي سياسي تاي إن هذا سوكا أنتو أيها الغرباء أنا كفرينا هدانا هاي وما ننتي كوبات أنسود وينو وغاس رون أنسود وينو وحقيقة أن لندن كسود وينو وحان كلان هاي مركة آدي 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 بان كسود وينو إن وغاس سود وو دات كينا أدا وغاسو هير هيران وردن وغاس يدا أتكمت هير هيران ayaad kamid tahay dadka waxaan ka codsanaynaa inaad gacanta isu geliso oo waagii hore waxa la dhigi jiray reer hiiraan xageed ka timid yaa tahay hiiraan reer hiiraan maana oo xageed ka timid hiiraan ma la sheegi jirin qabiil iyo magaciisi iyo wax kale la kala sheegi jiray male reer hiiraan hiiraan bay ahaayeen hiiraankii ku soo celi sidii ay ahaan jirtay ku soo celi waad nimaadanta waxa markaan jalaalaha inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo وزير كمد أو وزير ذي هراء سومر الدولة ذي هراء كملجار كسوماليا أو مدحوينا هكها الله أن حريسته عبد الله يوسف أحمد مدن أحمد شيخ مختار كسر دوو وحن آدي آد أنزعلها إلى أمها عليو قبله يرقي قبل قابضة حفلة دان لها أو سيدا في عن لوجس وغيب قلي إلى أمها عليو مركل الواد وحن زعلها إلى سودوويو وقاس عبد الرحمن وقاس عبد الله وقاس محمد وقاس علمي مسيو ذا مرنا وقاس كيجي مرنا وقاس سوماليات مرنا وقاس ككسو جيد اللي حفظ قبل
ugaas waxaan leenahay ku soo dhawow dalka Ingiriiska magaalada London waa markii ugu horeysay sidaan arko intaana ummada xafladda isugu timaado kala dadada waagi hore waxaan arki jiray xafladaha in la kala leeyay oo marba qoladii markaas wadata ay soo buuxiso laakiin maanta waxaan arkaynaa in loo wada dhanyay ugaaska yahay ugaas Soomaaliyeed ugaaska Cali Jarmal ah hore u sheegay ugaaska waa ugaas soo jireena ugaasyadan waayahan doorba sicir bararka ku batay ma ugaas 22 fac tirsanaya cid ka daba hadli karta male weli ma arag aanin nin ku haysta doole aray ugaas inta kale waa la isku haystaa taana waxay cadeynaysaa inuu yahay ugaas soo jireena oo muddo soo jiray waxaan kaloo rabaa maanta caawa fursadan inaan uga faa'iideysto intaanu dada waa yar tahay ay London isu yimaadaan ugaaska barakadiisii inay taa u maleeynaa markaana waxaan jeclaalahaa inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo ugaas Maxamed Qoox anan waxaan ahay Umar Maxamed Umar Maxamed Umar Axmed waanana ahay Qoox salaam aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan soo dhaweynaa walaalnay Umar Cabdi Raxmaan Umar Cabdullaahi Umar Maxamed waxaa leenahay Umar Cabdi Raxmaan soo dhawow London u soo dhawow khaas ahaan anaga waxay intahay caawa farxad nuuna ah Umar Cabdi Raxmaan inaan dulfu ula fadhiisna anoo ah Umar Maxamed farxad nuuna intna farxad aan aan ahna intahay waliba waa walaalnay oo heer hiiraan ah mar labaad anigu sinaasi maahi heer hiinaan waxaan leeyahay mid noqda heer hiinaan ilaahay subxaanahu watacaala waxaan wadnina barwaaqo ilaahayow naman ilaahayow naman ilaahayow xalka nayaqaad ilaahayow dowlad caadil ah ilaahayow dowlad caadil ah ilaahayow hamminow siyaasi caadil ah oo ummadna hudaamina salaamu calaykum waxaan markaan jeclaalahaa sidoo kale inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo نور عمر عريف بسم الله الرحمن الرحيم أبشرت الله أن وافجيه وحي إلا تهي وحن عاوة هلا كان يسوق النمد إن انكسر لوينه ولبا سموغتا وانقرصونين وان قلت كجرين ان اقسر لوينه اقاسك ان اجعل الله ugaas Cabdi Raxmaan ugaas Cabdullaahi ugaas Maxamed waxaanu leenahay ugaas soo dhawow waxaad nasiib u yeelatay oo ismadii hore ee dalkan UK imaa jiray qaarkood aysan mid nasiib u yeelan waxa lagu soo dhaweeyay magaca ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyay magaca ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyay waxaad ku mutaysanantana wax kale ma aha ee waa duubnimada soo jireynta ah ee gaartay 22 gaartay boqortooyo soo gaartay ayaa salka ugu fadhisaa kii ku waara Allah ka dhigaanu ku leenahay ummaddu waxaan ku dhiibeynaa oo aan ku faranaynaa ugaas fartiin si niyada naga ah haddaanu nahay ummadda caawa halkan kugu soo dhaweynaysa taasu waxay tahay intii karaankaada ah intii karaankaada ah inaad ka geysatid midaynta ummadda Soomaaliyeed inaad ka geysatid ayaanu ku dhiibaynaa fartiin ahaan kuugu faraynaa gaar ahaan ugaas waxaan kuu faraynaa waxyaabaha yaryarka ah ee dhadhanka xun ee aanu jeclayn ee gobolka Hiiraan ka dhacayane inaad noqoto kii Alla nasiib u geliyey ee arrintaas cirib jira ee jaaliyadda Hiiraan mideeya inaad noqoto
اسمه هيران النجار سيفرتين تاس ايدنا واكودي بينا اوغاس وحنقولها نهاي سردوو مقالة اللندن كسردوو ولا على هذا كجعل الصومالي هذا كسردوو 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 أجرك إيه من ماذا إيه أمد الصوماليات أي سيدا السوق وضدوبان تهي إنه الصومالي تهي هورا أي كد قدبتين مرحلة دي هورا أي حرحن كهذا قبيلي كهي أي نقو قدبتين مرحلة وحوضة قبسة إيه فكر نظيف أي صومالي أقو قدبتين أقاس كسردوو أقاس كسردوو واحد أولان هاي وأن هذا الكيك يقصه أروريني مرة بعد وقع سردوو مرة بعد وقع سردوو هدا تكتن السفر سلام الله كسيم وحا سلامك يا قصيدة أنا وكو وكيل مقعود كو هضليا وقاس جيجي وقاس عبد الرشيد وقاس وبلد دودي كو وكيلة وقاس وحا الله هاي سلام تلقى قدوم مكولة وقاس جرى الله كاردكو كيد دنيمو عواقب إن دير قرد إيمان إيا كرامو إيا دنيمو إلا هاي سيا الله كاردكو مركان وحان جلالها مكرفون كينا نكسو دوويو أدير محمد حاشي أدير محمد حاشي فلي تفضل مشكورة وحان لان هاي أغاس عاوي دات كار بيشار اسمو يبت إتا صوم عليك كوبانت هاي أيك كوبانت هاي أيك كوبانين سيلاس درادد وحكا اوترينا ان اد كدداشد ان اد سوماليا سوكيت سوماليا انولاتو وحان جلالها ان ميكروفون كان كوسو دوويو قالي حسن بيرلوله قالي كوسو دوو سلام كبعدي حلفدان اعو وقيمها بدن او قروخدو بدن ان كوسو دوويينين هدان نه جاليده سوماليده يو كي ان كوسو دوويينين اوغاسكينا اوغاس عبد الرحمن او اه اوغاسك بيشكا بيشا قال جعل وحان لينه مركوباد يا مر لباد يا مر سدحاد وحا كوسو دوويينيو وا شعبكا امده سوماليات اوغاس كوسو دوو لندن مده كار اعو اوغاس عبد الرحمن اوغاس عبد الرحمن ما شاء أو عاو يوكي أو يمد وستوس أو ستوس وحي أتابان إيسا هادان هاي شعبك قبل كهيران مرلباد وكو سودة وينينا مد اللباد وحا هالكان آن ربا باقنا وبينان باق ونغا قرسية وغاس كان عبد الرحمن وغاس يدا بالاها صومالي دوردن وغاس وحان عاو وحان كو سودة وينينا أو انتاسو صومالي ويني قرب كاكو تاقيهين وعستداد إكرامات داد آن وغاسو وضا قيب قلني وغاس يدا صومالي دا مدوبك صومالي دا وحلقو يقاننا إنا أمد صومالي دا مذايان إنا أمد دا عانت إسكو قليان وحان نقول دعي أحرم فالحون أو بربر سكينو قيستي دادك صومالي دا معها ددن تودو حمتهي دد ضعيف معها ودد سفو دد اسكو عفيو لكن وحا لو باهن يهي هداتين وغاسيد باشا انا امد الصومالية دادو استاكتان الرولكي اد كل هايدن انا تقايب قادتان مركان وحان جعلالها انا مكرفون كسو دوويو مريان جعيل او نو سوجدين دونتو برامبر عاو وحا فرحات قاسيت هاي انا دلك انجريس كسو دوويو أوغاس عبد الرحمن أوغاس عبد الله إيه أوغاس عبد الرحمن ما كان وحن كشيغاني أوغاس كيغ ومان دها أبيه ومان دها ولالكي ومان دها و وحن كشيغ ما غرا كرو مركا وحن ليه أوغاس ويلكم تو لندن الله ونحرس الصومالي أقوال بابا الله نحرس الصومالي أقوال بابا إيه والله أمي الله ورنو داء دات كان كلا غيسكور الله كيال أمد الصومالي اسكوا بين النغضان وقاس عبد الرحمن وأمين تنوغ بدي وغاس عبد الرحمن نوار ليغان كسو دوو وغاس عبد الرحمن نو انغاريس كسو دوو أصحاب تادي أغيا هارتان كسو دوو أمد الصمالي قبيغات كسو دوو
اعلان كوتو غي وحكو امكو ماركان وغاسكا بقرطو يداها يوي بلشادو تيمت وغاسكا بقرطو يداها يوي بلشادو تيمت برشادي سان رباها بوغنان كقارو برشادي سان رباها بوغنان كقارو بوين تاو شاق بلشا وين تعاوى تيمت حلقو كبر با ريباها نعاوى بيضين ايام بغضي يبيا ناف يا ميحال اي برواق التال بغضي يبيا ناف يا ميحال اي برواق التال بلد كعيل علي يمو كايلون بلا يقابل بلد كعيل علي يمو كايلون بلا يقابل بهدي جبلي دقني هاي دبر واخذا بهدي جبلي دقني هاي دبر واخذا قبايقو بلد وي نبوخو ويقو بحيلة هاي قبايقو بلد وي نبوخو ويقو بحيلة هاي بولا بورتان جو قباها إبلان لحي بولا بورتان جو قباها إبلان لحي او بري جو ارجري رو يبال والبابا او بري جو ارجري رو يبال والبابا او بلشاد شو جوك تنقبي قد بلا يقابل او بلشاد شو جوك تنقبي قد بلا يقابل بيبي غما إلا بين هالكا قيل اللاغو برقية بيبي غما إلا بين هالكا قيل اللاغو برقية او برلمان كيسا كسما يوك صباحا او برلمان كيسا كسما يوك صباحا او بالا شراء وجهر بي بهدي سطاح او بالا شراء وجهر بي بهدي سطاح بقر كبقرتو يداها بوغلوغ قوري بقر كبقرتو يداها بوغلوغ قوري بوشادوها اوغاتان كلي بابك عاويا وغاسونا دعي هاي دارتو إني دادا وغاسونا دعي هاي داقنا انهلنا وغاسونا دعي هاي داقنا انهلنا كوانا ديلا يا شعب كان دبر جرا وكوانا ديلا يا شعب كان دبر جرا دولة ديدا يا ضفيا بابا إنا النقضان دولة ديدا يا ضفيا بابا إنا النقضان صومالي دابا عدي هادي مركالا لحيلو دادني مادي صو نقطو دولة دان لحين وغاسو دعاي إنا حيدر تنو دادا وعن جعل الله إنا مكرفون كان كسو دويو لفزاري هوري مدانة نور حسن حسين فليتفضل مشكورا دمان مدنيال يمروين ووذ السلام انتهين وحان سش شرف لي او قيمة لي او يعني قلبي فرن لي وكسو دوينينا وغاس عبد الرحمن وغاس عبد الله وغاس محمد ان جاليد دا صوماليات UK عن إرهدو صدو وينت أي صوقة من قابسي حفلة دان قيمها له وحي موجن إساء وغاس عبد الرحمن إنو يهي وغاس صوماليات أو وغاس يهي صومالي إن هالكاس معناه وحواية وغاس عبد الرحمن شرف هي قيمة أيام قوينا وعن رجينا إن إلهي حلك عدهي سيدي وغاسني ماذا إلهي قوفو ذايو وعن جعلالهاي إنان حسو إن دوبك الصوماليات أي دمان تود كسوقاتين عم إن تود بدمان إلى عندك سوقاتين يعني كسو عيارين عندي لا أما كسو قاتين كالي وحقوالا قبل نما دونكي إيوه قبل نما دي كدب إلى لنتا يعني أمنية إن هرومرينتا
heshiisyada ده iyo horumarinta nabadeynta umada Soomaaliyeed laakin بعد ما dhibaatooyin dalkayna ay ku dhaceen oo dagaal sokay u dhacay ugaas waxa loo baahan yahay oo wali dhiman in umada Soomaaliyeed waxad moodaa wali inay xogaa ka dhiman yihiin midnimadoodii isjacaylkoodii iyo kasoo kabashadii mashaakiladii ay yacni ka dhasheen dagaalada sokeeye sidaas daraaddeed aniga oo qaadanaya tusaale ka dhiganaya yacni hortay hadalladii halka laga soo jeediyo qiimaha badnaa oo ragga iyo dumarkaba ay soo jeediyeen runtii kaalinta maanta looga baahan yahay ugaasyada kaalinta looga baahan yahay duubabka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed dib u midaynteeda abuuritaanka ama yegleelidda isjacayl kii hore sidii dagaaladii sokeeye ka hor lahay iyo ka sii wanaagsan marka anigu ma rabo inaan hadal badan iraahdo runtii oo halka aan maaragtay hadal badan ka jeediyo laakiin waxaan leeyahay waxaa sharaf noo ah inaan yacni caawa xafladdan sidaan looga soo qayb galay oo lagu soo dhaweynayo ugaas Cabdiraxmaan inay tahay ay muujinayso in Soomaaliya ay runtii isjeceshahay marka inta dhimanna ugaas inaad dhammaystirtaan duubabkiinna ayaan rajaynaynaa waana mahadsantiin waxaa markaan sharaf weyn noo ah inaan makarafoon ku casuno guddoomiyihii hore ee xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed Cabduqaadir Xaaji Masalle aad iyo aad nooga mudan ammaan ugaaska arrintiisa bal dib igu dhige waxaa u horeysa dadkii abaabule hawshatan oo ugaaska sharaftiisa dhallinyaradii iyo haweenkii gabdhihii u abaabulay hawshan iyadaa inaan u mahadcelino laftigooda aad u mahadcelino waxa weeye wax qiimo badan weeye dadka awood u helay intaas dadaa inay isu keenaan oo maamulaan oo quruxda howlkaas saas u sameeyaan waxay naga mudan yihiin inaan iyagana ammaantooda siino intaasaad samayseen baa kolayba muuqaal buu yahay ugaaska soo dhaweyntiisa ka muujinaysa hadalka badin mahayo sababtoo ah waxaad moodaa gabdhihii iyo raggii meesha ka hadlay in ay dhammeeyeen oo ay muujiyeen calooshooda wixii ku jiray inay tusaan ugaaska macnuhuna yahay ugaas soo dhowow waa ku qadarinaynaa waa ku qiimaynaynaa ma aha beeshaada keliya waxaa ku soo dhaweynhaya marka labaad hiiraan oo dhan baa ku soo dhaweynaysa kadibna Soomaaliya oo dhan baa ku soo dhaweynaysa anigu waxaan taabanayaa marka arrin kale oo kolley baa la taataabtay laakiin aan jeclahay inaan isku xariliyo awalan waxaa nagu dhacay waxa weeye qaran burbur qaran burbur waxaa ku xigay qabiil burbur qabiil burbur waxaa ku xigay qaraabo burbur qaraabo burbur waxaa ku xigay qoys burbur intaasaa isku keen daba raacda horto meel fog baan ila geeyey horta hore waxaad ogaataan waanad ogtihiin waa idin xasuusinaya mooye waad ogtihiin waanad ka hadashaan aniguna hadalkan meel cidlaa kama keenine waxaan ka keenay dareenka asaga haddaynu marka saa ognahay soo ma aha inaynu ka shaqayno xubnaheenna inta dhibaato gaartay ilaa qoyska qaraabada qabiilka gaartay inaanu meel aan ka soo qabanno soo ma aha waxaan ku soo qaban karnaa waxaan ku soo qaban karnaa ugaaska maanta waxaanu lahayn ugaas soo dhowow inaad ka shaqaysaas inaad ka shaqaysaas ugaaska maaha intaas keliya waxa waaye ugaaska in lala shaqaynhayo ballan in la qaado weeye qofka mas-uuliyadda keligii ma hayo ummaddoo dhan baa haysa hiiraan waa arrin culus waa gobol culus weeye muxuu ku culus yahay anigu waa ku dhashay waana ka shaqeeyey waana la socdaa
وحوية هيران وميل استراتيجيكا صوماليا ميلها أقوم ينسوي تاريخ ذا حركة مركي لقاها اللي هذا الكيسي هل كاسان كود ديننا تدبا سفع عن وقاها اللي حركة دي ميلي لغا صومري وحايا هيد هالبولها حركة دي أهل وحا كوحيقة دقانهان ميش أي تالنا وحوية صوماليا هدي لبات أي كد عد هيران صوماليا وكال حرنت وحن لآذين بوساسو وحن لآذين هرقيزو كل واحد ما يسأ موقت إنسا سرطوريه تاه ما حيوبا أنت مارك شقاو دا تيره ونمي دا يسنى هاي كل جين وقاس كإيقوة كالي وقاس يدا كالي دوباب كالانكو قربسينوه وحسو عيلين كرانو حوي مانتا حزب ما هينو ورد بلشو او نسان او حبيسان اورغانيزاتان ما هينو وحانو هينا وحوي بالهرطور قبيلك قولان هركان وقوي واحكا سمعيان قورتو وحليرا ويكو كالأمان هيلا مانتا وانبط ما حيوبا هانتا ماركا نسيب وناك قورتورا هدى تشوغا وكشاقيي إنو سمعي قاب كاساقا ما عندو بواربحين نسينا يي وانين قربو باحن شقب بادن نقب ترونتي نظيفنا وحو باحن يا قرب وغاس كونا قرب هو باحن يا كوا كلا وميش تشوغ قبل قرب هو باحن يا هدينو دهانا هداوش هدان كفرنا يا قبو ما قبان كارو كريم قواراتوانا امام قدومي ها قبل كمار كان دقي سنماني تدوي وحا او قبطي ايا وحا اقيا لا هدانا وغلاها مدينا انت اي حسوسين انت هاوشا قرب سي سوا مدين مدينا هيرا وحالك قصوا اما ها نغوط الفتهات اما داو ها نغوطو اما دادك مساكين تو وحبهين وحصبين تو وحا كشغي مدينا كشغي سوطاس ما ملاس عطان رتساس إليتا هايه هدبا وحيوبا هانتا انتي نكالي نوركا ايو محوها كنتون كالواتنكا تشوكتا كريا ما هي انتي نكالي انا تقرب سيسان هاوشا ايضا هاوشا ايضا لقرب سي حنويا لمثلا اقوم با دريقة تالا بنا آدن كان وحا قدرنا راقبا وحلقو سي ايضون دين ايسلام وحوك شغاقول هاي اي وراب انتي سبا وحلقو سي وعرورتا أغونتا إنتا نميرك لها هابرينو عرورتا أغونتا كولاد عبايسا إنا نوحكا قبانو والله أروريو ميري كتيرين ماش هاي وسهلنتا سي وحلو قبط وحيكو سهلنتا إنتا نرين نيان نغطا هاي إنا نددكا أيها سمطا بحلنو هبديكا عقوباتو هذا يا دو قولكا نبد درقو كيريس عقوباتو هذا لفتو دكري وحان هبالكا كسر راعين هيا أنو سمي هلا سميو سيد غورتورو كشقين هيو إن غورتلا سميو كلي دمان توت غورتلا أيدا إن النبات دكشقيسو ويل كقارق وطولا جعبا هيا إن عريسو غورتلا مر كان سي ما ملكو هيركلو أصعدو وقد دمبيت إن تا أنو هل كا هذا لدي وحاسكو أرما أكو هرايا وعايز كم حلايا وعايز سودا وغورتورة نصيب واحد ولا هذا هاي إن وجس رقبيت على التهاي إسلام مركانا أقون تكلاينا كامرني مركا وحوي واحد سحر رئيسا لقنك يا أقون تا إن السحر كوي إن السحر نصيب تاسي مركا أولي هنا يقمنت وراس أيضا معاه الدجان كاس ونصيب ولا يمانت وجس وجس سوتشرين ككسوكة على جرب الباسيف عروه الله يركب معه warunti koobima soo jireenka laga arkaya marka waxa weeye in intaas dhaqanka soo jiray iyo aqoontan aad leedahay in aad isla kaashato laguguna garabsiyo lagula shaqeeyo halka lagaala shaqeeyni xaga lagaala shaqeeyni ballan waa in lagu gala gabdhaha oo aad u fifircoon oo ku aamaneyno hawlaha ay qabtaan in aanu kula shaqeyno kugu siino hawsha ayada garab هيران نبض بانك ربنا لو أمان ربنا لباتا إنا كدعضو بل إن قبل الله دكالة لباتا دو أي كباق عني كتشوك ستو يعني كشقينا ننكي يرى قبل كيغا نبضا كو كان حيقوم الشيران وكوتو سعوتا ساقنا وحوية نبض هداد هشو ويابا وحاب براري ميل إله بايدابو إركا يدو مريس هيران لبنيهاي يقول اللوكتا مريس هيا
محاجرة وان لقى الشقين انت نبدك هيسته كما ين الشقين هو النبدة ان هيسن انه قرب سياء بل وابك عامسين هدينا دباتك الجيس وحان رادينينا سيدي لوغا شقين لها غوبال كاس استراتيجيكا اهمية اولياي ان حوق الله سارو وحالك يحق بالله شقيو لغوغونا قرب سيو وحان كورا چيرنا هوش هادو ميدي هيرقا شيرنا وغطو ادوغونا هدين وان لغو دعين هيا وان دعين هيسا هدد هل كان هدي لغو دعين ادوغونا دعوين سوء لسا وما سنتين بك ماركان وحاوي غفكا اوييريو حلبانا آمنة محمد مرسل ايا اوييريا السلام عليكم وإذن سلامي وغاس عبد الرحمن سلامتي إسلامك يا أبو سلامي مرين جعل ويسو أكستاكت لكن قدوة أمكوها استا بكاس رولك أصوت ترسي ماشي قيل جيل أيا فنيني كان وقال جعل مارك قيل جيل يقال جعل لكن ربطي وقال حما هاي لكن أنا قاعد يسيقل واني هدو بيدو سرو مارك رنتي آدي آدي يا أفر حسنا هاي ugaas aragtida aad ugu faraxsanahay ee horey ugu ma qayb gali jirin ee barnaamijyada noocaan oo kala ah maanta laakiin waxa ay keenay in ugaaskeega adiga aad tahay wali waxaan u sarahay wal isoo dar ugaas waa qalanahay in ay u duceysna waa raba marka runtii xaflad aad u fiican aad u qurxoon waayay ee Abdul Qadir Haaji Muusalla horey u sheegay Axmed Deyni waa si dhamaystiray iyrees wasaareegi hore oo si fiican u soo wada shaqeynay oo runtii shaqo fiican loo yaqaanay iyo maanta oo waxyaabo aan harsanayno ayuu ku soo shaqeynay wasaare Nuur Cadde aduu ma tahay markay Axmed Deey wuxuu ku dhawaaqay lixda gobol aniga lixda gobol kuma dhawaaqay waxaan ku dhawaaqay Soomaaliya oo dhan labada meel oo hadda la isku heesto lixda gobol iyo gobolada la kala sheegayeen ugaaska ayaa ku sugeynaa san meel isku soo iman laheen because howlahaas waa laga ilbaxay u maleynaya kala qaybin iyo ka mataqaana isuu fidiyo waadkiis waa arkaysan marka runtii halkaan waxaan rabaa fursadaan qaaliga ah oo walaalkii Abdiraxmaan Dheera ayuu mataqaana ugu soo casumay oo waliba cududaar wuxuu iga dhigtay mataqaana inaan horey kugu soo sheegay inaad joogto ma u maleeyneen Abdiraxmaan waa ku mahadsantahay horey buu kugu ogaa heelidaas iyo sharafkaas waxaan kaloo rabaa ugaas anaga hadii aanahay dumarkii Soomaaliyeed oo dulmanahay dhinac kasta oo ka dulmanahay waxaan rabaa fursadaan caawin inaan uga faa'iideysto madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare iyo gudoomiye wasiirdeen haweenka caasho ee Khadija Maxamed Diiriye mataqaana waxay qaadeen baaq la yaqaan ayay sameeyeen waxaan rabaa baaqas mataqaana hadii aanahay gabdhihii Soomaaliyeed especially jaaliyada ee UK-na inaan ka faa'iideysano madaxweyne Xasan Sheekh wararkiisa waa maqleysan looma joogo ayuu dhahadeer gobolada la dhisay looma joogo nin oo lacag soo doonay nin wasiir soo doonay jihad waa in la gala waddankaas waddana waa la haystaa waddankaas anaga malihin waa la leeyahay gabadha caawo oo UK iska fadhiisa ama noor ameerika joogta ama toronto joogta de raaxay u joogto wallahi raaxo ma joogto kuwii haddu ugu dambeeyay noor ameerika ka imaadeen madaxweyne madaxtooyada soo weeraray marka runtii waxa idin ku codsanaya dawladda Soomaaliya inaan taageerno anaga ka dumar ahaan aad iyo aad ayaan u jilicsanahay waxaan ku noolnahay ama aan hoos istaageeyna dawladda way dawladda aanteeda ma socon karno waa arkaysa meel baa ku dulmanahay golaha wasiiradaan ku dulmanahay xildhibaanadaan ku dulmanahay golaha caadiyan ku dulmanahay gabdhaha Soomaad ku dhawaada dulmanahay marka rageen waa u ogolna haday wax ay ku qasanayaan wax ay sameynayaan laakiin maanta jihad waa inaan galnaa jihad oo ah shabab waa inaan la dagaalanaa marka runtii waxaan idinka codsan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad baaq uu loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh waa inaan baaqaas aan qaadanno hadii aanay Soomaali marka waxa idin ka codsanaya kala furfurnaan ii kala waxaysi gobol Hibl la soo dhisay oo looma dhamin Kismaayo wax ka socdo waa arkaysan Baydhabo wax ka jira waa loo jeeda Baladweyne waa arkaysan Soomaali meel loo soo kala harin ma lahan marka waxa idin ka codsan lahaa mataqaana ii sheegay inaan isgarab galno runtii reer UK waxay bedeshay taariikhda ay ku jirjirtay ee Talyaaniga marka gabdhahan oo sharaf tale oo barnaamijka soo qaban qabeeyay mataqaana mahad gooni ayaan soo jeedinaya marka ugaas waxaan ku leeyahay roob Ilaahay nisheenayadeeda kin dhawaaye anoo ku dhawbo especially magaca digili mirfli eedeeda mataqaana taageerada erna hiili hol mataqaana meel ka sun roogna mataqaana diyaar akin erna marka may baa lahaa garabka Ilaahay ha galoy marka dadkaas aad qoomiyadaas aad ka dhalatay oo hadiska haysaan liisa diishal fadaanana may baa lagu fadhay intii aad dhex galo oo walwiinada ku biid hadii Ilaahay era markii eedi eeda keen ku faraxsana Soomaali hay israacdo
نولا ذا إذن كلا وبالله توفيق واندقى اللمينا ايه واندقى اللمينا الدمركي ورقينا إنا سودر إرشا ايه وحال دقى اللمينا وحال دقى اللمينا عذوق أقدر شبابا ايال دقى اللمينا وران دبر قويني الليلي هوي ان دبر قويني الليلي هوي ان دبر قويني way aad iyo aad ayuu mahadsantahay wasiiradii hore aamina maxamed mursal markaana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka ismaaciil aadan diiriye oo munaasabada wakiil ugu maamul goboleedka puntland bismillaah ugaaska masuuliyiinta kale ee halkan jooga mudanayaal iyo marwooyin kulliinba waa idin salaamayaa marka ugu horeysa xaqiiqdii hadii aynu doono inaynu aqoonsi qeexno wuxuu doonaba ha ahaadee inkastoo aynan taariikhdeenna aysan qornayn haddaan soomaali nahay hore taariikhdeenna hore maadaama luqaddeenna af soomaaligaba ay tahay luqad weli dhallinyaro ah oo dhowr iyo afartan sano jirta oo dowladdii horeeto maaragtay maxamed siyaad bare allahu naxariistay unbaa la qoray xilligeedii marka laakiin dad yowgii kaleetee noo imaan jiray taariikhda haddaynu dib u aragno waxaanu arkaynaa sifooyinka aan ahayn inay awoowayaasheen lahaan jireen oo maaragtay ka qiimo badan waxyaabaha sida dad deriska urnool dad maaragtay guud ahaan jinsi ahaan dhulkooda la yaqaano ama jiqraafiga adduunyada meesha ay ka degan yihiin gudahooda kala beela beela ah laakiin beelahaasi ay madax u yihiin oday dhaqameedyo marka meesha waxaan oga socdaa oday dhaqameedyada inay yihiin identity-geeni qadiimka ah maaragtay inay qayb ka mid yihiin ama aqoonsigeeni ugaaska meeshan joogana uu nagala jooga maanta maadaama uu yahay ugaas fac weyn oo boqortooye maaragtay fac weyn ka soo jeedo marka sidaa daraaddeed ugaaska kan ama dhaqanka soomaaliyeed guud ahaan waxaa weeye waa qayb ka mid a aqoonsigeen waxaan jeclaalahaa markaana inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo mid ka mida mas-uuliyiintii hore ee soo maray maamuladii soo maray soomaaliya gaar ahaan wasiir soo maray dowladdii cabduqaasim salaad xasan mudane cabdiweli jaamac gorod mudaneyaal iyo marwooyiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ilaahay weynaa oo waaxid ahaa oo isagu noo suurtageliyey inaanu xafladan lagu soo dhoweynahayo muxuu ahaa ugaaska ugaasyada ayaan odhan karaa ugaas cabdiraxmaan ugaas cabdulaahi ugaas maxamed ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo soona waxna ka soo dhoweeyo ugaaska taariikhdiisa la sheegay oo ah taariikh fac weyn oo dadka oo dhani runtii iyo ugaasyaduba aysan heli karin waa la sheegay ugaasyada waa koobi baa la yidhi laakiin isagu waxa weeye arrintaas ilaahay waa ka badbaadiyey oo waxa weeye meel fiican oo taariikhda ku jirta ayuu salka ku hayaa ugaas waxaan ku leeyahay soo dhowow waxa aad ka fac weyn tahay ama ilaahayba kaaga maaragtay sara qaaday in hal jifo keliya ku soo dhoweysa soomaaliya oo dhan baa ku soo dhoweysay soomaaliyaa ku soo dhoweysay waxa weeye wax aan dadkao dhan heli karin weeye ugaasyo badan baa la arkay muxuu ahaa laakiin tani waa ka duwan tahay kuwii hore oo la arki jiray waa ka duwan tahay madaxdii baa ka soo qayb gashay oo la sheegay dalka soomaaliya inay madax ka ahaayeen aqoonyahaankii baa ka soo qayb galay ugaasyo kale iyo dhaqankii baa ka soo qayb galay dhallinyaradii baa ka soo qayb gashay dumarkii oo waxaad maqlayseen ka dhaceen buraanbur iyo muxuu ahaa mashxarad iyo gabayo ayaa muxuu ahaa ka soo qayb galay marka waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashaba ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo waxaan rabaa arrin baa waxaa la yidhi ugaaska ayaa la saaray culays aada u tiro badan ayaa ugaaska la saaray oo waxaa la yidhi ugaasow saasiyeel ugaasow saasiyeel ugaasow saasiyeel nin baa ka khafiifiyo wuxuu yidhi ugaasku keligiis ma qaban karo cabdulqaadir xaaji ayaa ka khafiifiyo wuxuu yidhi ugaasku intaas ma qaban karo ugaasku intaas ma qaban karo waa run weeye wuxuu qaban karaa waa jiraan laakiin waxa isagu uusan qaban karin ayaa waxay u baahan tahay in lala qabto qabiil kasta oo dadkan ka mid a wuxuu qabaa inuu isagu dulman yahay oo qabiil kale dulmiyey marka in la wada hadalsiiyo qabaa'ilka oo la yidhaahdo qabiil walbow weliba arrintaas waxaan ugu baaqayaa dowladda muxuu ahaa federaalka
إن قيب في عنك قادته إلا يراهذو قبائل كوالوجي أنا وافكي كدور مهيو قلوا البوا وظلمنا هاي بليهن وأنا روي دتك قاركوس وحلقية أبا إن ظلم أكون عي أما هاه الرئيو أما هاد البيي مركز قبائل كل سكوك كانوا وحوي والله هذا هي قبيل كستو حلليه الشيبو وحات قبتد او كدل منتهي يعيد كدل مسي كو كلنا وحا الروايه اللي يراها ادو كره شيكته عيد ولا من اني غرودو وددك كله او غرودو قبيلكو بركي وحلغه شيغو وخي او قبا او سايد كو اسنا وحوا شيغن دورا لازم انو مخو اها كغرابو او يراها وا رون ويه خالي غلمو بخينيا خوله عيدنا كقادن ميسو مركي ارتاس اي دحدو او سنده لو فديو ان لو ودا حدلو او ددك سوماليد اي هيشيان يا waxaa la leeyahay maxaan qaranimada ugu heshiinayna qaranimadii waa u jeedna dalal iyo dad bay si galeysa dadkii qabiil qabiil iyo degmooyin iyo gobolaysi iyay u kala tagayaan masaasan ku deeyneyna mas waxa weeye Soomaaliya siday Soomaaliya ku noqon lahayd baan ka hadlayna waxaa la leeyahay laga hadlo sida wax ku qaybsanayna ma qabiil baan wax ku qaybsanayna oo qabiil baan hadda kadi ku soconayna ma aqoon baan wax ku qaybsanayna ma daacadnimo wax ku qaybsanayna meel baa la isdhaayaa maalintaas buug la qoray taariikhda gala oo dadka dambe oo Soomaalida jiilka laga dambeeya ay akhristaan oo la yiraahdo dalkii Soomaaliya qatarta galay saara lagu badbaadi anuu markaa waxaan oran lahaa ugaaska suuq kaalinta ku aadan u qabto mid dadka siyaasiinta oo ay dawladda ku meel gaarka madaxdood ugu horeeyso inay isku keenaan dhaqanka iyo siyaasiinta iyo dadka wax garadka rag iyo dumarba in la fariisiyo oo loo huro dhaqaale oo dadka qurba joogta ay ka qayb galaan fadhiyadaasi say ku meel mari lahayn ila adduunku nama siilayaan nama siilayaan oo waxa laga yaabaa inaysan daneynaynin ama rabin inaan wada hadalno heshiinay inaysan rabin laakiin anagu aan dhaqaalaha ku bixino aan maskaxdeeda ku bixino aan dadka heshiisino waliba haddii dadka lagala hadlo idaacadaha oo dadka halkan fadhiya oo la yiri familyaal badan oo kala gidisan baa fadhiya hadday hal mar hadlaan oo qof kasta oo Soomaali oo qirto inuu dambi galay hata haduu sa dambiyada wax ka galin aqoontiisa iyo garashadiisa iyo aqligiisa ayuu wax ka galay dalkii xumaanaya ayuu ka baxsaday marka qof kasta inuu qirto dadka Soomaaliyeed saasan u jeedin anuu dadka dadweynaha saasan oran lahaa dawladda saasan kula talin lahaa ugaaskana waxaan oran lahaa adigu inta aad muxuu ahaa ugaas baad noqon tahay anagoo dhane waxa yeelaysa sida gaarka meelaha lagu tilmaamay ayaa waxaan rabaa inaad iyaga midaysid intaas hadaan midaysidna inta kalena waa midoobaysa waa lagu dayanahay marka waa aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa mahadsantihiin waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo Dr. Maxamed Deeq oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University inuu ku soo dhawaado mikrofoonka si kalmadii ugu aadanay munaasabadan oo halkan ka yiraahdo horta aad baad ugu mahadsantihiin dhamaan caawa xafladda tan aan isugu imaanay halkan anigu run ahaantii doorka haddaan ciyaarayo ma garanahay reer UK baan nahay marka qof walba waa title sheeganahay waa inaan dhaarnaa marka anaga qaybta UK inaan dhaarnaa ugaaskii inaan si gaar ah soo dhaweeyno waxa sharaf inoo ah galabta in caawa inaannu halkan isugu imaanay soo dhaweynta ugaas Cabdiraxmaan ugaas Cabdullaahi oo aanu leenahay si gacmo furan ah iniida ugu soo dhawow waddankan UK magaalada London especially anoo ku hadlahay title-ka loo hadaan sheegna ma jiraa community UK ee Soomaalida halkan degan waxaan hadana si sharaf loogu mahadcelinayaa dhamaan dadkii ka soo qayb galay dadkii soo abaabulay especially saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo dhamaan aqoonyahanada siyaasiyiinta halkan la joogtoodayaasha ah waan filayna inaan noqon doonaan horyaalkii aanu barito ku dayan leen insha Allah hadii Alle raway in salaamay waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa odayaashii waxa ila jooga saaxiibkii ila socday laakiin intii hadal ahaa qaata filayaa bashir waa ku mahadsantiin dhamaantiin waxaan leenahay soo dhow ugaaska thank you waxaan markaan jeclaan lahaa inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo gudoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Salaad Osman Roble dhamaantiin laga bilaabo ugaaska ugaas Cabdiraxmaan Cabdullaahi ee ugaas Cabdullaahi dhamaan martida sharafta leh ee siyaasiinta dhaqanka aqoonyahanada iyo haweenka dhamaantiin waan salaamayaa gaar ahaan sidoo kale waraafinta oo aad iyo aad runtii barnaamijka qaybtooda ka qaadanaya waan soo dhoweynayaa dhamaantiin mar labaad habeen wanaagsan dhaqanku sida gobollada hore loo sheegay oo maamulada subsaday labo faktor baa ama labo qaybood baa muhiimadda xalka hawshooda ku ayaa fuliyay laba qaybood baa fuliyay dadka aqoonyahanka ah oo dibadda jira iyo dhaqanka gudaha oo isku tagay
ayaa waxay abuureen inay gole lagu wada hadlo ama masrax lagu wada hadlo oo dib heshiisinta looga shaqeeyo ka bacdina waxa abuurmay qaabkii ay leadershipka u soo saar lahaayeen iyo golo guurti oo ayagu go'aanka ma dambeysale gobladan marka ugaaska oo ka tirsan yahay oo ballaaran oo ilaa iyo baaxadaas leh waxay u baahan yihiin in maarti iskaashi xoog leh laga dhex abuuro odayaasha dhaqanka ugaasyada iyo inta kale oo la halmaasha oo ayadu mas'uuliyadda qaybahooda kala duwan leh intaas markaan ka gudbo aan iraado ugaas soo dhawow London ku soo dhawow ugaasnimadaada waxyaalaha dheeriga ah oo laga filayo inay soo kordhiso wax weey haddaad martagtay adduun horumar iyo sharci iyo nidaam iyo wax dhashka yacni uu ka shaqeeyo meesha u socotaan waa meel dhaqankaas ka duwan oo la rabo dhaqankaas soo aragtay ugaasyadii kale iyo dadka kale sidii loogu qancin lahaa ummaddu inay tashato maamul yeelato ay ku kala nabad gasho horumarna ay ku gaarto aad iyo aad u mahadsantiin waxaa farxad weyn noo ah inaan makarafoon ku soo dhaweyno xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ugu horeeya ugaaska caawo soo dhaweyntan loo sameynayo ugaas Cabdullaahi ugaas Cabdiraxmaan ugaas Cabdullaahi waxaan salaamayaa ra'iisul wasaare hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde gudoomiyaha xisbiga hantawadaha caanka Soomaaliyeed ana wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda militariga Cabdiqaadir Haaji Maxamed Masalle dhammaan wasiirada halkan jooga kuwa hore iyo kuwa hadda jiraba wasiir Gordon wasiir Axmed Day wasiir Aamino gudoomiyihii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Salaad Cismaan Rooble dhammaan wax garadka meeshaan jooga waxaan umaleynaa gariib waayo qof iiga dambeeyey dalkii laakiin waxba idinkuma seegana haddaad tihiin reer UK dadka aad TV-da u dhageysta siyaasadda uu la socdaa tihiin dalka keenna wuxuu leeyahay dal burwaaqo ah oo aad u wanaagsan baan leenahay laakiin dhibaatada hadda ay gabdhaha ka heesayeen ayaana hortaagan oo waa qolada nabadiidka ee Al-Shabaab insha Allah labada bilood ee soo socotana shabaab iyo annaga waddanka waa kula baxaynaa sida balaankii qorshaha dowladda uu yahay gabdhaha markaa ku farxaana shabaab noomo waddankeena inuu ku sii jiro dalka wuxuu leeyahay laba cadu xaqiiqatan bilyahan ugu liba waqtiga hadda ugu dambeysa laba cadu ayaa jirta cadawga koowaad waa shabaab kan kale waa qabiil oo mar walba ay shabaabka ku dhex fakadaan markii laga reeyaba waxay raadsadaan qabiil carooday iyo qabiilaha wax laga sadbudsaday iyo wax noocaas ayay raadsadaan kuna dhex dhuuntaan insha Allah labaduba way dhammaanayaan xaqiiqatan waddamo badan oo abaal u hayna waa jiraan oo ay ka mid yihiin dalka kan aan joogna ee UK waxyaabaha uu noo qabtay iyo waxyaabaha uu noo tilmaamay inaan qabsanaba waa waxyaabo muhiim ah waad ogtiin shirar badan ayaa halkan lagu qabtay New Deal-kii ayay nagala shaqeeyeen abaal weyn ayaan u haynaa shacab fara badanna way noo hayaan insha Allah intaan iyo inta ka badanba xataa kuwa yurubta kale sharciyada kasoo qaatay halkan soo degay aad iyo aad baan uga abaal haynaa dalka kan aad ku nooshihiin waxaan kaloo abaal weyn u haynaa dalka Turkiga oo aan waxaana weligaa qabsanin noo qabtay runtii walaaliyaal madaxda dalka waa dadaalo hooyaan waad maqlayseen madaxweyneheenna inuu yiri 24 saac 3 saac aan ka saxdaa waa run xaqiiqatan arintaas ayda 10 saac habeenimaad deed tagtay madaxtooyada asoo shaqeynayaa u tagay ra'iisul wasaaraha sidoo kale xilliga inkastoo laba bilood wax ka yar uu joogo aad iyo aad ay u shaqeeyaan baarlamaanku shaqadiisu way badan tahay waxaa jira wax la yiraahdo maskax shiil wax la yiraahdo ayaana la baray maskax shiil haddaan idii macneeyo waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka markii la doortay
وحو سميه شن يتوان قدي شن يتوان كاس قدي قدي والبابا مسكحشيلو سمينا يا مسكحشيلو حوي انت وصدتقان اي شرعي دي إلا اللحظنك إلا كان هاد الجرة اي انت اخريان اي سومي ديان اي وحي كسو ساريان شرعي واي ودن كان وحو كبربوري كابيالكي شروع ديوردن ايان كبربوري مركسي شرعي غاس ايضا دي بدل لوغا آسو قدي والبا شرعي غاسيغا قوسي ايو سو سمينا وحو كسو علنا يا بنانرغا تاسا وحلو بحي مسكحشيل مسكحشيل عن كجرنا لحساب تنكي حكومة دانو هادو تاقنا هاي واحبض وانا الدليلي كرا لكن حقيقة نحن لنا شغب بضان ايان قبرني وانا قبرينا انت نوهرتي هيك سيقاين انا وحاوي لابضاكون يلح يتوبانك وان مان وان فوت انا انقارتين دالكا مرنا نكمل نسلين ان شاء الله ادي اد بعد ما سنتين وحان اذين كعصنا يا ان الدلكين ان هلمامن اد وحو قبطان وحان ربا ان سو دويو اوغاس عبد الرحمن اوغاس عبد الله اوغاس محمد اوغاس علمي اوغاس جيرو اوغاس كبيشا سومالييدان لي اني ومدي غربيشا قال جعل خليغان هذا لو جير السلام عليكم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ولا ليال إيقا قدوم سلام مضن يال يمروين إيقا قدوم سلام لمان جاريادة سومالية ودن كان يوكي إيو مرتي شرفتك على إيكاتي مد ودمدك على وعن كما هاد علنيا كسوقيب قلكينا مناسبة دان إيسيدة ديرن إيقاد إيسو لويسين أن عاونه وحن كبغي أنا نهذ وياي وفرح درتت رونتي خاصة قويجي مريم جعل أقولك يسوع حسوسي سي ما شاء الله أن أنت أكذب ولا ليال ور معانتي س يا حكمة ديس ولا شيء غورتي كل اللي أنا قد دعائي الله بذوك المذودان كدري هذه إلى يكرر لي النقطة هذه عن وحير معاني الدور كي وضياش أما دوبك سوماليات وعن
dad kan meesha fadhiyo waxa suurtagal ah dad yar yar oo dhaqanki iyo taariikhdiisi iyo wixiisiba inaan loo sheegin baa iska dhici karto inkastoo dad waaweyn oo daadeeda ah iyo ay ka buuxaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahaayeen runtii dad wax badan ummadda dhexdeeda ama bulshooyinkii Soomaaliyeed karaamad iyo wax badan kulaha waxay ahaayeen dad dharaar iyo habeen u taagnaa bulshada Soomaaliyeed wanaageeda iyo islaaxeeda waxaa la dhihi jiray haddii waddanka gees kale uu dagaal ka dhaco in ay geeska kale ay joogaan kasoo gurmadaana dhammaan maxaa ilaa duubabka oo ay halkaas iskugu tagaano waxayna ahaan jireen duubabka dad ilaahay ku xiran oo ilaahay u dhow oo baryadooda ducadooda iyo inkaarkooda marmar markii laga hor yimaadana waa tuuri jireen inkaarka haddii laga maarmi waayo marka sidaas darteed waqtigii hore markay dhibaatadaasi dhacdo waxay dhex fadhiisan jireen meesha ay dhibaatada ka jirta labadii beelood ee is haysatay warkoodana lama diidi jirin ciddii diidana isla markaas ilaahay ayaa imtixaan ku ridi jiray marar hore imtixaanna ku dhacay darteed waxaa dhici jirtay inaan warkoodaba laga hor imaanin oo meeshii ay u gurmadaan ay fadhiistaan ay ku guulaysan jireen markii dowladihii ay dhasheen waa xoogaa culayska waa laga dhimay oo maxaa ila walaala qaybsaday dowladdii ayaa la qaybsatay kadib muddo haddana waxaa dhacay qaran burbur oo dhibaato badan ayaa dhacday sidii oo kale culays ayna qaadi karin ayaa dusha laga saaray dadkiina xoogaa waa yara ilbaxay oo waagii hore sidii oo odayaasha iyo dhaqanka yacni xushmadayn jiray waxaa laga yaabaa in waqti adag lagu soo aaday dowlad iyo nidaam ay jirin ummaddan haddii ay nidaam iyo dowlad ay jirin waa dareemi kartiin wax walba ay sameynayaan marka waxaad garan kartaa bulshadan markii ay dowladdi burburtay oo nidaam jirin oo nin walba qorigiisa garabka gashtay wax kasta oo dhaca magaaladii oo intaasoo kun ruux ay joogto la aadi maayo ciddii ay wax ku dhacday ogaaskii soo aaday ugaaskii ciidan ma haysto awood kale male waa duco iyo inkaar wax uu ku dhaqaaqayo oo wax ku jirinayo marka horta odayaashii iyo duubabkii dadaalkaas iyo hawshaas ay soo mareen ilaa haddana insha allah way u taagan yihiin waxaa kaloo jiri jirtay inay ahaan jireen iyaga duubabka dhaqanka iyo culamaa u diinka iyo haweenka intaaba in la dhihi jiray saddexda duuban oo aan waxba loo geysan jirin oo ay ahaayeen dhaqaatiirta aan xuduud lahayn oo meel walba ay mari jireen laakiin hadda xoogaa waa waxbaa isbedelay odiga waa la dabagidinaa isaga marka xoogaa haddii howlihii aan wax yar ka gaabinay waxaa yimid culays iyo dhagxaan badan oo laga gudbi karin ilaan markii hore haddii waxaad ku shaqaynaysa waxay ahayd xushmaddaas iyo in adi laftaada lafaada yacni lagu daayo laakiin hadda intaad maraysaa oo meeshii aad u dhaqaaqdo waaba lagu taagaya madaxa lagu dhufanaya marka ilaah idinkiis waxaan rajaynaynaa in aan dhibaatadaas ka gudubno intaas waxaan ku joojinayaa xoogaa taariikhdii yareed wixii aan saxay iyo wixii kaleba waxaan u soo noqonayaa walaalahayga qurba joogta ah dadka meeshaan ku dhaqan waxaan idinkula dardaarmayaa walaalaheennow waddankiinni inta aada u jirtaan waad dareemi kartaan inta kilomitir aada soo gudubteen iyo inta masaafo ay Soomaaliya noo jirta kolley xilligii lasoo baxayna dhibaato ayaa loosoo baxay halkan haddii aad timaadeen walaalaheennow gacanta isqabsada walaalahow gacanaha isqabsada oo maxaan ku idhaahdaa wax Soomaali ka sokeeya yaan la sheegin waxba waa keeni waysay Soomaali ka hoos waayo waxaa la yidhi qabiilka waa basal basal haddii qaybta kore la fujiyo lasii wado waxay tegayaan wax yaroo micnaan lahaynaa soo haraya cad yar ah baashaan qabiilkii kale kasoo bilow jifadii kale ku xiji tii kale ku sii xiji marka dambe waxay tegay aqalkii oo laysla deganay gurigii ay gelay marka u dambeysayna wixii laysla qabsado sidaas daraaddeed 22 sanana waa soo aragnay baraatikadeeda iyo wixii ay tahay marka waxaan leeyahay walaalahayow arrintaas qabiil ha laga tago waxa keliya oo ahaado ha noqdo sida istareediyada magaca ay u leeyihiin ha laysku gartale ilaan waa cilmi ilaahay iyo xikmad ilaahay ku jirta in hadda intaan meesha fadhisa haddii aanu qabiil jirin lafteeda dhibaatay noqon lahayd ninkaas yaa waaye ninkaas nin waaye ninkaas nin waa keliya waxba ma keenteen
مركي تاسكاليات هلو أذكس سيدة آيات دي ورئيس الوشي لتعارف لتعارفو لها النقطة لكن مركي ماشي كنوشيهين مركز شرف كانوا كلاليذين يكبضن أطمانتين إشكو حرنتين حتى دتك ألنوشيهين وحقيمة هدوو فدسين لكن هدي قروب بمال آذو لأوغي هاي نمركي هرئينا دودن كيد لهي ذين أتكسو ديشين حقيقة وحوما نقوليسين مركي وحالي هاي إن أد قعمها إسقب ستانو oo aad ma taqaana hal community noqotaano oo aad isu kaalmaysano oo aad ma taqaana dadaal sameysano walaalayow sidaas ayaa ila wanaagsan waxa kale oo ku daraya dadka xaga jira xogaa dadka soo baxay waa qiimeeyaan kulli iyo wax jira inta ma ogo laakiin ninki inta joogaba nin qiimo badan xataa haduu xogaa iska siiyo xaga tago waa dhageysanayeen dadka loo tabliiqay loo laafto أنا والله بس أنا هدا أنا حمر كسوغنا هاي، ورهره إذا يدعان كي إذا أنتجي كريم، وح كلنا اللي هو ما هست، بعد دولة دا وحور دستي، بعد ولحق الشيء أيام اللي يقول دليا، نك يودد يقوله ما يدلي يحد كلا حتى يدل ما يسمح إيرادينا يمت كنا ذلك إيرادينا يه، سيدا درات ده لا بدي سنا حمر أسكي لا حد جري، دت بدن أقرب جوجو الله بتين وان أرجني أو حوا نغلق في عن سمي، قار حوا أسكي بركة يصير نوانو يمادين، لكن مركز تا مرك قالنا هذا اللي كفتم إياه وعلى الرضا ودنا كي إن لو تبليغ إياه لو نقضه مركل لو نقونا إياه وحن طلعوا كدر إياه رجها إسلك عيوا إسلس عضه ولا إسلس عضه وقف البلاغ أنا حركة إياه وتبليغ ليه هلو نقضه بحي أدوش كتير إني قالنا لقيا ولقين أقدر إيش ما تذكي مركل وحن إيه لا إن لو نقضه ماشة الوعي قليه حوايرنا لقاته عن الجيب مرناني الأوتيل كي يحلس كذا هذا adii marka tagtaba aad xoga laga dareemo in aadan maalin boqol ruux meel fadhiisan karin meesha dirta waxa uu kama keenay lule nabad gali lagu dhageys lagu dhageysan ma aad ku dhageysanayso ma jirto marka waxaan dhihi lahaa kulli on harajeena hadda on Soomaalida inay hadda meelaha ugu badan ingiriiska iyo mareykan iyo meeshii intay waa isku xirmi kartaan aqoon iyo wadan hor u maray jooga علمي ويا الله وطنك وكبر قبنا وإسلام دين على كستميرو كحين أي مرة ولكن بعد يلي سان أدونك هذا وخد هل مال عاو حد أنت المشير وهذا قال ماله البولجوج أنا ما أقام فرصة ماذا لكن والله وهذا هذا كرالير أنت وهذا هذا الشان خيب مال أي كت ماذا وطنك هالوضع ده وطنك ده دور ربع حقيقة عور ربع وطنك دتك الجوج وأوريرين والله قفل نبات ذي نكال ما أنت أدي باور أكتيش وكو قرحة markii meeshii burburkii wax waa laga tirtiray kubraas la dhigay shaal uu cabo waa meeshii waa saacad ka badii qofkaas markii lagu meedi karo in oo wax badan qabto waa wareere markii dadkiina xogaa nastay waana nasiibki waa wax bishii laba qarxa dhacay laba tan ruux la dhimay ama tan ruux ama dhimay waa inaad ka fakitiina laga yaabo dadkii hore lahayd inta markii waxa yeelisiin wadanki ha lagu laabto waddanka lagu laabto intaasan ku talinay in aqoontiina kula noqdo xogagiina cadaanka ee maalgeliya ninkii meel yar sameeyo toban ruux laba tan ruux hadii ay biil keesho ajirna waad keenaysiin idinka waa macaashiisiin laftiina taas waxay ka imaanay laakiin intiina markaad isku ogoshihiin iyo inta kale intaan ma aha reer UK waa dareemayaa kumanaan ay joogta meeqa 4,000 6,000 waxba la sheegay marka intaas rubacad yaa لو بقولي كنت ما شاء الله ما شاء الله وا وا واحد نصهر وما له دتك انت صور مري طبعا كون بس هذا ايش فهمته واي واحد يرس كو درسته تد بدن ايا ما انت معين قعدتي او بعيه كو جرا ودا عيل لا نولان لا مركه واحد يريس انت اس الله يدين تسو الهي اذنك سبحان الهي كبرينا ان دباتدان الهي نغه بخيو الهي ان امه الصوماليه شرف كي اي لهد يمدمدي اي لهد الهي او سو عليو إلهي إنه قلوبتين إسوا صدمة إلهي إنه نتوس الدنهن يا ونجن إنه إلهي نجرس زيو إلهي وحن كبري إن لبعت ذا إيه شد ذا نفك الله نجد أحب حيا إلهي كوا لفت هذا دور كوجرة وح لبعتين وشمال إلهي قلوبتين هذا سجيدة إلهي قلبي هذا سجيدة إلهي دنه هذا نجرس زيو كل كأنه وبرواقه بد إيه بر إيه بير إيه وح والبقية حاله ولذنها إلهي نجر جاري waxaan naga maqan cilmigeeda laftiina idinka waxa tibaadeen meeshan balka shaqeeyay dhibaatada nahaysato oo aan wax ka riixin la nahay taas laftiina dadaal sameey ilaahay waxaan ka baryayna qulubteen allah soo jiido qulubteen allah soo jiido dhibaatada allah naga bixiyo
شدده اي مشاكل الله نغبخيه سومالي نمدي اي اويالكين اي ددكي ودنياش هي قلبيغودو كل الله نسيو الهي وحان كبريا ايدنكا وخي قربا جوغا اي وخي ودن كستو او كونول او ان ودنكين الهي كو بدبااديو اولاد الله هاجاجيو مامويك الله هاجاجيو اودياش الله هاجاجيو الهي درهين الله ايدن غرنسيو الهي درهين الله ايدن غرسيو waxa aad la nooshihiin dhibaatooda allah idin ka qabto khayrkooda allah idin soo aadiyo ilaahay ha naga aqbal ilaahay ha naga ajiibo allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sahbihi wa sallam